kulan saddex geesood oo maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliland ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliland uu weheliyay ku xigeenkiisii xubno ka mid ah golihiisa wasiirada guddida komishanka doorashooyinka iyo madaxda xisaabta siyaasadda ee dalka ayaa mas'uuliyiinta xisbiyadu waxay kulankaasi madaxweynaha ugu gudbiyeen go'aanka ay hore ugu gaadheen ee ku saabsanaa in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay ku qabsoomi karin waqtigii loo qoondeeyey maadaama ay dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo galaaftay dad iyo dunyaba kulankaasoo albaabadu u xidhnaayeen oo saacado badan soconaya ayaa markuu soo dhammaaday waxa warbaahinta uga warramay waxyaalihii lagu lafaguray kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici isagoona Mr. Saylici tilmaamay in madaxweynuhu kulankaasi mas-uuliyiinta xisaabta siyaasadda kula qaatay go'aanka ay ku gaadheen in doorashada madaxtooyadu aanay ku qabsoomi karin waqtigii loogu talagalay shirkaasi waxa lagu lafaguray xaaladda maanta ay haysata odka warqabtan waas soo si kooban ku sheegayna in go'aanka shirka isku qaatay uu yahay koow oo la isla gartay sidii horeba isku gartay saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adag dhacday saas darteed aynaan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddeysnayd isha saddexaad ee sanadkan 2017ka 18-keedii inaan waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alla ka yimid awgeed aynan u qabsoomaynin sababa madaxweynaha uu la waafaqay saddex isbaqareen horey iguna isula waafaqsanaa waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex isbaqaran isku soo noqdaan iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso si aynu mar labaad inoogu noqon kacaakuf muddada ugu habboon maarta laga bixi karo xaaladda adag aynu galnay. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Star TV Hargeysa.